علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السنين دا ودي السيدة وجدان قعنك هادالك بدوميا كميلقارك يجيس من ريحان أو المقادير له فرماجو وكا مدح كره بدارت كلها اي سي جي اللي علينيه وها سو غلي اما دركه عاد وته اما سودك عاد وته او كيالها وته ماسكره انا وته وا عبد ان نيكا لو مغعابه عبد شكور عالم مره وقرابله فرماجو ما حد صلاد حقي سا يو اديا انو غان قاد ايو ربا حالك اد يو خنيهي غدوميا كوميل غارك اهي ميشا ايا لاغ وداي وكا عبد الرحمن وا وجدام انا شكور انا شكور عالم مره ما حد صلاد ايو غرك قبطي او كلا توري سان وجدان وكا مركله ايو غرك كسي قبطي ما حصلت وو حناقي واكا اد اي اسي قبطي واي مرميان واي مرميان واوجد جسم ريحان واكا وا مركانو سايد اسو جيداي غركا تاسي واخا لدي كرا غان قاد ما حصلت واكي حناقي واكا غانتسي تورايا علم اديركا نيكا لا افرماجو عبد الشكور عالم مره وان انديباتيسن وان انديباتيكا ولو فيدرالكا واكا غانا تورتورايو ما حصلت اي اسي ففكنيا جسم ريحان واكنا فودو واخا بلابه ايا ليها جسم ريحان او غدوميها خبي ان او دغت ديغا ودرو hasa ahate waa laga soo waday xaalka aad ayuu xun yahay baarlamaanka waxa uu ku bilaawday isdiid dagaal iyo hanjabaad culus ayuu ku bilaawday daawadiyal sad u jeedan xubayaha baarlamaanka hore ayaa waxa halinaya gudoomiyihii meesha waa isaga tagay si kastaba ha ahate xaalka ayaa xumaaday dad badan ayaa aad u la yaabay markii jiis mareexan oo aad u la murmay gudoomiyaha baarlamaanka ku meel gaarka ah hasa ahate jiis mareexan iyo mahadsalaad ayaa markaas wada hadlay kadib cabdi shakuur cali mire ayaa mahadsalaad mar qura garka ka jiiday amaba jiidasho aan dhihi karno waa dagaal toos ah waa ka saa'id ayuu u soo jiidanayaa si kastaba ha ahaatee sanbaloolshu waa u joogaa rag badan oo mucaarad ah ayaa joogo fawdo ayay ku bilaabeen waxaa hubaal ahay baarlamaankan inuu noqo doono mid la isku dhex dilo ayadoo saa tahay hobiyaal ayaa maanta lagu garaacay afafka hore sida uu sheegay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee doorashooyinka cabdi shakuur calamire waa la celin waaye mahad salaad ayuu u fafakanayaa xaalka baarlamaanka waxa uu noqday allow sahal amuuraha waa sidii la filayay ama la sheegayay saraakiil dembiyaal dad dembiyaal ku eedaysan ayaa gidig ahaanba baarlamaanka isugu yimid kaa ayaa laga filayaa in ay ummadda ka samata bixiyaan dhibaatada haysata baarlamaan ayaga saa isku dagaalaya durbadiiba dhigyo cabyaal ah dembiilayaal ah ayaa baarlamaanka gudihiisa yimid ummadda soomaaliyeed ilaahay ayaa ugu baryaynaa dowlad cadaalad ah in ay helaan fadlan dib u daaw wararkeeni hore ee calansida media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay madaafiic lagu garaacay xarunta baarlamaanka cusub ee federaalka soomaaliya kulankoodii maanta isla markaasina buuq xoogan ayaa ka dhashay wararka qaar ayaa sheegaya in ilaalada cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ee afafka hore xarunta baarlamaanka jooga ay ku dhaawacmeen buuq xoogan ayaa ka dhashay gudaha xarunta baarlamaanka federaalka soomaaliya wararka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa sheegaya in goor dhaweed hobiyaal lagu garaacay xarunta baarlamaanka soomaaliya ee filla hargeysa xilli ay ku shirayeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka cusub hobiyaasha ayaa ku dhacay afafka hore ee xarunta xilli uu soo dhammaaday kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada gole ee lagu ansixiyey habraaca doorashada guddoonka xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay waxaana qalqal galay amniga laga dareemay xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay shaqo adag oo lagu dardargelinayo doorashada sida ay ogaatay calansida media waxaa jiray khasaare u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta baarlamaanka soomaaliya wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka dhaawacmay ay ku jiraan laba ka mid ahay ilaalada xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku sugnaa barxadda baarlamaanka soomaaliya dhanka kale kooxda al-shabaab ayaa durbaba sheegatay mas-uuliyadda weerarkani kadib qoraal ay ku soo baahisay internetka kaasi oo ka dhashay weerarka baarlamaanka kooxda ayaa shaacisay in hoobiyaasha ay ku dhaceen gudaha xarunta balse ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi arrintani ayaa sii kordhaysa walaaca laga qabo amniga dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho xilli lagu jiro kala guur iyo marxalad adag oo aad ay ugu baahan tahay ummadda soomaaliyeed in laga baxo si kastaba ha ahaatee toos ayaa loo soo tebiyey muuqaalada baarlamaanka federaalka soomaaliya
buuq xoogan ayaa ka dhashay dagaal xoogan ayaa ka dhashay baarlamaanka baarlamaankii hore ma ahan waxa hubaal ahay hadii uu sidaan ku sii socdo in ragga qaar ay bastoolada la soo galaan isla markaasina la isku dhex dilo qof kasta oo dembiye dalka ka soo galay ayaa isugu imaaday baarlamaanka mana heshi doonaan dhinaca kale jadwalka iyo habraaca doorashada guddoonka labada aqale oo la ansixiyey xildhibaanada labada aqale ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo maanta kulan wadajir ahay ku yeeshay xarunta fillaa hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyinka hor yaalla oo ay ugu horreyso doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ugu horreyntii xildhibaanada cusub ayaa ansixiyey wax ka beddelka habraaca ku meel gaarka ahi ee u gaarka ah doorashada guddoonka labada gole iyo madaxweynaha habraaca ayaa waxaa ogolaaday ilaa 190 mudane waxaana diiday hal xildhibaan waxaana ka aamusay lix xildhibaan sida uu shaaciyey guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka intaasi kadib waxaa warbixin laga dhagaystay guddoomiyeyaasha guddiga doorashada labada aqal oo ka warbixiyey qorshaha howleedkooda iyo jadwalka ay diyaariyeen cabdirasaaq cumar maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka oo warbixinta gudbiyey ayaa shaaciyey jadwalka 19 ilaa 20 bishani abriil ayuu sheegay in la bilaabayo diiwaangelinta murashaxiinta guddoonka golaha shacabka 3 saac subaxnimo ilaa 10 saac galabnimo xilliga shaqada 23 bishani ayuu sheegay in loo qorsheeyey in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka maalinta xigta ee 24 abriil ayaa sidoo kale loo qorsheeyey in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka 5-20 ilaa 6-20 bishani waxaa la siiyey fursadda ay xubnaha guddigu isugu diyaarin doonaan guddoonka golaha shacabka oo la qorsheeyey inay dhacdo 7-20 bishani abriil dhanka kale guddoomiyaha guddiga doorashada ee aqalka sare ayaa isna shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka golahaasi wuxuuna sheegay 19 ilaa 20 bishani abriil la diiwaangelinayo musharaxiinta guddoonka golaha 23 ilaa 24 abriil in loo shaqeeyo in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee golaha aqalka sare halka 26 ay dhacayso doorashada guddoonka sidoo kale xildhibaanada isku raacay lacagaha laga qaadayo musharaxa madaxweyne midka guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisa lacagta la qaadayo musharaxiinta madaxweynaha waa $40,000 lacagta laga qaadayo musharaxiinta guddoomiyaha labada aqal waa $20,000 halka lacagta laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenada labaad aqalka sare iyo kan hoose waa $15,000 waxaana lagu shubayaa ayaa layidhi bankiga dhexe ee dowladda federaalka soomaaliya